madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay xaaladaha dadkii laga soo musaafuriyay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee deegaanada Soomaaliland kuwaasi oo ka soo jeeda Koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne lafta garan ayaa sheegay in ficilkani lagu lakacay dhammaan shacabkaasi uu yahay mid aysan filin bini'aadamnimadana ka baxsan. Waxa uu soo jeediyay in shacabka iyo hantidooda la kala reebin fursadna loo siiyo in si nabad ah halkaasi ugu soo baxaan. ficilkii asaga ahaa sida lagu bedelay oo dadkaas loo dhibaateeyey aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa. wax aan filaynayna ma aha, wax dhaqan bini'aadamnimo lehna ma aha. intaas kadib waxaan u soo jeedinaynaa maamulka Soomaaliland dadkaas muwaadiniinta ah oo Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo dad muslim ah, haddii aad u aragtaan inaad deegaanadiina aysan joogaynin ama aysan ku noolaan karin si xornimo leh oo bini'aadamnimo leh, ayagii ilmahooda yaan la kala rarin, ayagii xoolahooda yaan la kala rarin. nin saaka gurigiisa ka soo tegay asagoon ilmaha ku noqonin yaan la raafin oo baabuur la saarin. inta waqti la siiyo shalay baa iyagaa yimide, hal yidhaaha walaalayaalow naga noqda, hal yidhaaha. dhinaca kale, madaxweyne lafta garan ayaa sheegay in uu magacaabay guddi ka shaqayn doonaa in dadkaasi dib loogu soo celiyo deegaanadooda iyo inay ogaadaan dhibaatada loogu geystay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. waxaan u xilsaarnay guddi ka kooban 5 wasiir oo arrintaas sida ugu dhaqsaha badan u sameeyo baaris, tagana goobihii ay waxaan ka dhaceen si dadkii gurmad iyo badbaadaba ay u helaan, una gurmado una badbaadiyaan. 5 wasiiraan u saarnay, waana soo baxeen. shaqadii bay bilaabi doonaan, waxayna ka shaqayn doonaan sidii dadkaas loogu gurman lahaa, dib u dejinna loogu samayn lahaa, deegaanadoodiina loogu soo celin lahaa, ninkii meesha uu joogo ku qanacsanna nolol loogu raadin lahaa, ninkii deegaankiisa kusoo noqonhayana dib u dejin loogu samayn lahaa. annagaa diyaar la ah inay deegaanadooda kusoo noqdaan, waxlaalay wixii oo ku baxay oo lagu soo rarayana diyaar u nahay. wafdigaas wasiirada ahaana ka shaqayn doono. Sahri Wadan, warbaahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.